ciyaaraha kubadda cagta inamada oo kale kuma koobna laakiin waxa aan ku arkay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium koox habla ah oo la yiraahdo FC Lions waa baaci abliiba baa la joogaa maxaa bal isku haya magacaaga magacayga waa Barwaaqo kooxdan iga waran habla ah kubadda cagta Lions kooxdan FC Lions baa la yiraahdaa aan adigu leeyahay muddo laba sano aan ciyaarinay laakiin imkan ku guuleysanay in koob la noodigo aan soo baxno demanta farxad ka weyn muujinta koob la igu siinayo Stadium Hargeysa maaniga kooxda ka qayb gashay waxaan kaga qayb qalay lix kooxood baan ahay oo gida habla ha ka ku ciyaartan laakiin marka laakiin garoomada yar ma ku ciyaartan waxaan ku ciyaarnaa garoomada yar ee way dadee in uli may suurta gelin in habla dadka halintooda la siiyo kubada cagta laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in gobolada loo sameeyo hablo Hargeysa dhexdeeda hablo loo sameeyo labada ciyaaro waxaan ka kooxdi way isay habla waxaan nahay 22 22 ha kooxdi ba ha ma 22 kina marka la koox kale garoonka dagaalmay ku tan kooxdeeda 22 laakiin inta ku gashan orkiba kulbo garoonka sidoo yahay imika garoonka weyn kale koox tan ku gala kulbo garoonkan ku xirantay markana ciyaarasan waxa la yiriid dumar kun bay daawanay cid kale daawan karto halka tan FC Lions nahay waan ogol lahayn in la daawado in la qiimeeyo in deegaani aan anagu doon hobigeega ahba inaan noqono in hablaha kubada cagta ka ciyaara Soomaaliland waan ogol lahayn laakiin si wey jira koox kale oo aan ogolayn in xal la soo bandhigan amba fiiriyo iyo wax laga duubo laakiin anagu FC Lions ahaan waan ogol lahayn waan rajaynaynaa inaan noqono dad in kuwa abliga horeeya ka ciyaara Soomaaliland